الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. شركان صحافة دان ما توي ري وحن أبو تلاقي لي هبراع عصب ودكدة لجو جلايو وحي كده مية كوي لباتن كا بيشان هل كواحد فديه مسؤولين تي وسارد الدكدة wasiirki wasiirku xigeenki agaasimaha guud waxa fadhiya taliyihi ilaalinta cashuuraadka waxa fadhiya maamulihi customka arintan wax badan ayaa hay'adahan hadda wada fadhiya ay ka soo shaqeynayeen la cilad tirayay maanta alxamdulillah go'aanki wuxuu noqday iyadoo la fulinayay awaamir isdaba joog ah oo dhowr goor ka soo baxday madaxweynaha oo lagu adkeynayay amniga dekedda in maanta dhaqangalkiisii aan daac furno ayaan maanta isugu nimid hay'adaha ay khusayso iclaankaanu ama habraacaan dekedda lagu galaayo waxa uu ka kooban yahay qodobo badan waxaana rajaynayaa cidda uu ku socdo iyo habraaca uu shaqayn doono nuqul kamida waxay noo akhriyaya agaasimaha guud ba akhriyaya marka waxaan rajaynayaa oo dadweynaha ganacsatada iyo cid walba ay khusayso waxaan rajaynayaa in waqtigaas la akhri doono laga sheegi doono oo kooban laga faa'iideysto cidii waqtigaas diwaan gelinteeda ku dhameysta weyda ama kaarka qaadan weyda waxay noqonaysaa inay fursad u helin ay degdeg ku gasho waxaan ugu baaqayna dadka inay ka faa'iideystaan waqtigaas kooban oo la siiyay inay ka faa'iideystaan oo ay ku qaataan kararkooda haddana waxa rabaa agaasimaha guud inuu ino akhriyo habraacu sida uu u qoran yahay sida wasiirku idin cadeeyay waxa weeye waxa la sameeyay waxa la rabaa in la dhaqan geliyo go'aankii lagu sugeeyay amniga dekedda laguna qof kastana uu xuquuqdiisa ku helayay sida wasiirku sheegay waxa la rabaa in dekedda loo sameeyo kaarar hay'adaha kala duwan dadka daneeya ama ganacsato ha noqoto ama dad booqanaya ha noqoto ama xamaali ha noqoto ama wakiilla gaadiid ha noqdaan dadka daneeya dekedda oo masaalixdooda ku xiran tahay waxaan rabaa hab ay ku gelayaan marka la yiraahdo dekedda kaar lagu gelayaa in qof kastaa iska soo galo ama qof kastaa kaarka xaq u yeelanayo maaha waa xaq u leh ciddii dekedda maslaxadi kaga xiran tahay waxa kale oo la rabaa in laga baxo kutarakuteenta waa lacag lacag baa laga abuurayaa kanu yahay arrintani waa nidaam caalami ah oo adduunka dhan ka jira deked la iska galaa ma jirto aan dekeddeena ahayn dekeddeenana waxa weeye waxaan ka dhignay iyada oo lacag la'aana in la galo cidda hadhowdii oran doonta lacag baa la qaaday iyo lacag buu ahaa iyo ama hadda ku cudur daaranaysa iyadaa taqaan laakiin kaararka la sameeyey waa kaarar ay dowladdu diyaarisay kharashkooda bixisay wax lacaga oo laga qaadayo dadka gelayaana ma jiraan sidaa ogtiin waxa isku qaldan xamaaligii dadkii wiishashka ka shaqeynayay kuwii fogliifta ka shaqeynayay kuwii kaloo iska soo galay kuwan kaamiradaha iska sito iska wareegaya kuwa aan wax dana kala hayno dekedda iska soo gelaya waa in la kala yaqaano qofka maslaxadda uu u socdo qof kastaa maslaxadda uu u socdo xafiis loo asteeyey oo wax shaqadiisa kala xiriirayo oo macluumaadka u baahan yahay laga qorayo baa jiri doona haddii la haydmo qoraalkan marka wuxuu ku saabsan yahay maanta in laga bilaabo 7 bisha ilaa 12 muddada 15 cisho ah inay dadku isku diiwaangeliyaan ciddii danaynaysa oo maslaxad kula dekedda wuxuuna u qoran yahay sida tan bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan shirkadaha ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta dekedda boosaaso dhammaan mulkiilayaasha iyo wakiilada gaadiidka ee dekedda boosaaso dhammaan shirkadaha adeega bixiya ee macaamilka la leh dekedda boosaaso dhammaan shaqaalaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka howlgala dekedda boosaaso ogeysiin dhammaan hay'adaha dowladda ee ka howlgala dekedda ogeysiin guddiga nabadgelyada gobolka bari ujeedo habraaca gelista dekedda iyadoo la fulinayo
amaradii madaxweynaha ee ku saabsanaa adkeynta amniga dekedda iyo samaynta habraac leh aqoonsi iyo raadraac shirkadeed iyo mid shaqsiba darteed waxaa la diyaariyey hab lagula soconayo dhaqdhaqaaqa dekedda gaar ahaan soo gelitaanka iyo ka bixitaanka dekedda sidaa darteed waxaa lala socodsiinayaa cid kasta oo danaynaysa ama macaamil la leh dekedda boosaaso inay isku diiwaangeliyaan muddo 15 cisho ah oo ka bilaabanaysa 7 bisha afraad 2020 kuna eg 2020 shaqadu waxay ka socon doontaa xafiisku yaalla banaanka dekedda oo loo diyaariyey iyadoo cid walba xafiiskaasi ka heli doonto shaqaale ku haga halka ay ka helayaan adeegyada ay u baahan yihiin taa macnaheedu waxa weeye 2020 bisha hadii la gaaro qof aan diiwaan gashanayn oo kaarkiisa haysan oo aanu qorta u sugrayn dekedda ma geli doono hab baa jira loo sameeyay xamaaliga oo lagula xisaabtamayo hab waxaa jira dadkan kale oo operatorska iyo shaqada wata lagula xisaabtamayo qoraalkan waxaa ku saxeexay wasiirka dekedaha maxamed cismaan cabdi majiino aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan idinka rajaynaynaa inaad nidaamka iyo shaqada iyo habraaca loo sameeyey qof walba si uu xaqiisa u helo in maaragtay la tixgeliyo laguna dhaqmo loona diyaargaroobo aad iyo aad baa u mahadsantihiin